Shalay iyo maanta maxaa isaga eeg? Shalay waxa ay ahayd markii ay Kaabul caasimadda Afghanistan soo gashay gacanta Daalibaan 1996. Waxa ay soo afjartay ama halkaa ku soo gabagabaysay xukunkii madaxweynihii Burhanuddin, kaasoo isaga huleelay caasimadda isaga iyo saaxiibkiisa Xigma Tayaar. Maanta Daalibaan 20 sano kadib markii ay xukunka laga tuuray 2001, ayay ka tuureen gaashaanbuuro hoggaaminaya Mareykanka iyo gaashaanbuurta waqooyi ee Afghanistan ee mucaaradka ahaa. Maanta wataas, Kaabul oo gashay xilligii labaad ee ay gacanta ku hayso Daalibaan. Intii u dhexaysa xilligii Daalibaan ay qabsatay Kaabul oo ahaa 1996 iyo 5 sano kadib markii ay gacanteeda ka baxday 2001, haddana 20 sano kadib inay gacanteeda ka maqnaato waxa ay ahayd ficillo ay falkiyeen Mareykanka iyo Yurub oo looga galahaa 3 ujeedo oo kala ah: 1, in laga aargoosa ururka Alqaacida; 2, in xukunka laga tuura Daalibaan magangelyana siisay Alqaacida, taasoo lagu tuhunsanaa inay ka dambeysay weerarkii 11 Sebtembar; iyo 3, in la gardaadiyo dimuqraadiyadda socodbaradka ee Afghanistan, saasoo lagu tilmaamay mid noqon doonta mid oodda ama cufaysa ilaha ay ka soo burqadaan xagjirnimada iyo argagixisada. Thanks to our military and our allies and the brave fighters of Afghanistan, the Taliban regime is coming to an end. Bush waxa uu yiri, guul baan ka gaari doonaa dagaalka Afghanistan. Kadib markii uu Mareykanku ku dhex dagaalamay dhulka Afghanistan xilli 20 sano ah, galaaftay nolosha 10,000 iyo dhaawaca intaasi ka badan, isagana ay kaga dhinteen 10,000 askari ayuu u garwaaqsaday inuu soo saabtay sagxadda fashilkiisa dhinaca amni iyo dhinaca siyaasadeed ee Afghanistan. Waa sida uu yiri Bush, in qalbi xanuun iyo niyad jab uu kala kulmay meesha xaaladdu gaartay. Waxa uu sheegay in ka bixitaanka ciidanka ay u sahli doonto inay Daalibaan soo laabtaan. Taasi waxay u dhacday si ka degdeg badan sidii loo dorosay ama la filayay. Gobollada iyo caasimadahoodii, degmooyinkii iyo magaalooyinkoodii ayaa mid mid ugu soo hoobtay oo ku dhacay gacanta Daalibaan. Arrintu way ka degdegsiiye badnayd sidii la filayay. Sirdoonka Mareykanku asbuucii hore waxa ay sheegeen caasimadda laga yaabo inay gacanta kooxdan gasho 9 bari gudahood. Inay kooxdan qabsato caasimadda kuma eka kaliya inay jabisay ciidamadii lagu bixiyey balaayiinta dollar tababarkooda, bal waxa ay kaloo ka dhigantay in gabi ahaanba uu fashilmay mashruucii siyaasadeed ee Mareykanku hoggaanka ka ahaa Afghanistan, kaasoo Xaamid Karzai uu bineeyey oo dhagax dhigideeda u lahaa. Kadib waxaa la wareegay Ashraf Ghani Sebtembar 2014. Waa mashruucii ka dhex abuuray siyaasiyiinta Afghanistan khilaaf siyaasadeed. Xubin kasta oo dowladda iyo hay'adaheeda ah waxa hareeya musuqmaasuq baahsan, magaalooyinka in la qabsado ama ay isdhiibaan. Waxa ay caddayn u ahayd in ciidamada wax xamaasada aysan u hayn inay dagaalamaan. Waxa ay kaloo caddayn u ahayd in inta badan reer Afghanistan aysan aaminsanayn tajribada dimuqraadiyad ku soo dabaalida gacan ku rimiska ah ee ay reer galbeedku garwadeenka ka ahaayeen. Waxaa caddaatay in ay dhammaan ka baxeen garabka Ashraf Ghani, ayna ka baxeen ballantii ay la galeen. Ciidanka ayaa garabkiisa si fudud uga siibtay, kuwaasoo aan u dhabar adeegin dagaalka sida uu filayay isagu. Kadib waxa uu arkay inuu baxsado meel loo baxsadaana inaysan jirin ayuu garwaaqsaday. Naftu waxa ay kugu aamintaa orod, ayuu aaminay. Taariikh ayaa dib u qorantay, waa tu hore u dhacday. Waa tan Afghanistan ay ku adkaatay midowgii Soofiyeeti inay sii joogaan, kadibna uu isaga huleelay iyagoo jiidanaya dulinimada jabka. Sidoo kale Mareykanka iyo reer galbeedkiisu waa kuwan ayagana u daayay Afghanistan sida ay hadda rabto inay isku maamusho, waa sida uu yiri John Payden, madaxweynaha Mareykanka. Laakiin taariikhdu ma aha mid u dhimrinaysa Daalibaan si kastoo ay guul uga gaartay garoonka dagaalka. Waxaa sugaya garoon kale oo la rabo inay guul ka soo hoyiso. Waa mid ka hawl badan kii hore ee qoriga iyo xabadda. Waxay ku xiran tahay inay guul gaarto sida ay su'aalahan hore u taagnaa ee beriga ay xukunka maamulaysa ay hadda u maarayso. Hadda weli waa ay taagan yihiin, sida ay ula falgashana si weyn ayaa loo eegayaa. 1, maxay ka samayn doontaa xuquuqda bini'aadamka, gaar ahaan xuquuqda haweenka, dhinacyada waxbarashada, dhadhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo shaqada? 2, waa maxay aragtida ay ka aaminsan yihiin xukunka? Sidee bay isugu miisaami doonaan dimuqraadiyadda reer galbeedka iyo dhisidda imaarad Islaamiya? 3,
waa maxay booska ay dhigi doonaan dadka ay kala aragtida yihiin ee waddanka kula nool dhinaca xukunka iyo wadaagidda manaasibta ama jagooyinka dowladda. Maaraynta arrimahan iyo ka jawaabidda su'aalahaas waa garoon kale oo dagaal oo aan ka hawl yarayn maaraynteeda dagaalkii tooska ahaa. Tani waa midda lagu qiimeyn doono in la aqbalo ama diidmada qayaxan kala kulanta dowladaha dariska iyo kuwa caalamkaba. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida ugu sahlan yahay iyo sida ugu dhaqso badan yahay. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culuumta kale Islaamka.